hay'adda samafalka Keer ayaa deeq booyada biyaha oo ka kooban 200 booyadood ku wareejisay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland waxana munaasabadii deeqdan booyada biyaha lagu wareejinayay goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceergaab guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee gurmadka abaaraha Soomaaliland xildhibaano iyo mas'uuliyiinta hay'adda Keer horeyna waxa halkaasii ka hadlay Muqtar Umar Muumin madaxa xafiiska hay'adda Keer ee gobolka Sanaag xaflad aan hay'adda Keer ugu tala gashay إن يكون رجس جديد أبارها هير قبل هير قرن لبا بقوله بويدود وأنا قلت لك أنا هنا كيف قادرنا أبارها بحسن قبل هذا بريك كجرا لبا بقوله بويدود أيام قيمة أيام كون رجينا جديدة شيخ محمد علي آدر وكم إذا جديدة قرمة كأبارها هير قرن يا جمال حاج دلوع كتير سن جديدة أبارها أي قبل كسنة جاية يجونا هالكاسي كهذلي إن أنا كلو ربنا هذا كيان لو بقولوا بوجود أو يقول ترك شيء ما دعير جابه يجوا هنتي بحي يعني بيفر بدن أو هراء إلا شم بقول ملها قارية بحوي هنتي عاد بنا وما نقينا دلك فرها بدن يقول شيران dibaatada ka jirta aan gobolka guud ahaan in ay ka qayb qaataan hay'adaha kale iyo gobolka ka jira marka waxa uu run ahaantii dibaatada indhaha ay naga qaadi kara gudidita kulaynta qaranku ay soo gaadhay caasimadan Ceergaab farxad weyn bay noo tahay inay noqoto hay'adda Keer hay'addii koowaad ee aan kala qayb galo gudida gobolka ee taakulaynta abaaraha in ay dadka jilicsan u soo gudbiyaan mucaawanooyin waliba tii loogu baahi badnaa ee biyaha aad iyo aad aan u mahadnaqayna waxa kale oo farxad noo ah in ay gudida gobolku ka warbixisay in booyada fara badan oo hore in ay wax weyn soo wareejiyeen ummadan way u calaamadsanaan doontaa cidda wax tartay iyo cidda aan wax tari maalinta jilicsanaayeen aad baan idinku mahadnaqayaa halkaana ka sii wada baan leeyahay gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceergaab Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fulay koreeyay waxaan ka baraynaa inuu laga jibiyo abaarta aamiin ilaahay way u deeqdiisana siiyo inuu ilaahay ka baraynaa ilaahay noogu deeq marlabaadka runtii Keer aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waa mahadsantihiin gudiga qarankana way nala joogtaa gudiga gobolkana way nala joogtaa waa idinka guddoomanay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hay'adda Keer oo maanta aanu kala wareegayno 200 oo booyadood waa idin kala wareegnay insha allaahu aad iyo aad ba u mahadsantihiin waxaan leenahay aad baan idinku mahadcelinaa mana ilaabi doono yacni waxqabadka dhabta ah ee aad dadka reer Sanaag had iyo jeer ahle aad maaragtay ku caawinaysaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaab.